marka ugu horeysa waxa weeyaan waan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda ee aanu maanta ku kulannay shirkan jaraa'id ee maanta bishu tahay 25-ka bisha sagaalaad oo ujeeddada aan u qabtay ay tahay in aan caddeeyo mowqifkayga siyaasadeed ee xilliga aynu joogno, maadaama ay doorashooyin iyo tartamo ka jiraan waddanka. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan shirkan jaraa'id aan kala hadlo taageerayaashayda inta fikirka igu taageerta, inta aragtida igu taageerta, inta hadafkayga siyaasadeed igu taageerta, inta aqoonta igu taageerta, iyo mustaqbalka inta aanu isku da'da nahay ay higsanaysa inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Intaa waxaa ii dheer oo aan shirka jaraa'id rabaa inaan ku caddeeyo maanta ama kaga jawaabo laba su'aalood oo aad iigu fara badan weydiintoodu, maadaama aanan muddo saxaafadda aanan kulmin. Intay ugu badan ay weydiisaana infact ay ahayd saxaafadda, in shaa allah waxaan rajaynayaa iyadoo kooban inahaas aan shirka jaraa'id maanta ku soo gudbiyo. Ugu horeyn, markii aan muddo ka fiirsanayay u kuur galay tashi badan sameeyey isaragudnay rag badan oo odayaal ah oo hogaamiya axsaabta, aqoon fiican ama aragti fiicanna aan ka helay bulshada, inta dareenkooda iyo aqoontooda ay ku wajahan tahay marxaladda siyaasadeed ee dalku maraayo, waxa aan haddaan ahay musharixii hore ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan kula tartamayay golaha dhexe aakhirkii la qaadacay, waxaan maanta go'aankayga siyaasadeed ku caddaynayaa inaan ku biiri doono xisbiga kulmiye. Ku biiritaankaygaasu ma aha mid sida ragga qaar dabayli wada taga oo kale ah, waa mid miisaaman kasoo baaraandegiddiisa iyo bislayntiisuba ay soo dhammaatay. Waa xisbi ballaaran, waa xisbi qaan gaadhay, waa xisbi bislaaday, waa xisbi jamaahiriya, waa xisbi taariikhda ku jiray imanka, waa xisbi ka horumaray
aragtida kooxaysiga iyo waxyaalaha haraadiga ah ee la hadho axsaabta kale la hadhay. Waxaan halkan maanta markaa aan ku caddaynayaa in aan ku biirayo marka aanu odayaasha hoggaanka inta ugu dambaysa aanu isla meel dhigno xisbiga wadan, xisbiga kulmiye, xisbiga kulmiye sorey, waxaana dhisi doonaa musharaxa halkaas ka sharaxan, si dhammaystiran baan musharaxi doonaa oo u taageeri doonaa oo insha allahu aan u dhisi doono iyadoo bixinta ilaahay uu leeyahay kursiga mastar musharax madaxweyne musabiixi cabdi waan dhisayaa insha allahu haddii ilaahay idmo. Waana la shaqayn doonaa ragga kale ee xisbiga hoggaankiisa, waana isbarbar taagi doonaa, isbarbar taag buuxa. Intaa waxaan uga gudbayaa laba su-aalood oo laygu aad saxaafaddu ii weydiiso. Labadaa su-aalood waxa weeye, mid xisbiga wadani bay ku saabsan tahay oo wixii aanu isla soo marray ee hore feedbackoodii ayaa inta badan saxaafaddu weydiisaa. Waxba ku sii tiigaali maayo oo ma jecli inaan sida dadka qaar u hadlo aan u hadlo. Xisbiga wadani anigu waxaan u aqaanaa horta niman warlaawayaal la yidhaahdo, warlaaw waan u aqaanaa, warlaaw. Xisbi hanta maaha dadkiisa tayada leh, xisbi maaha hanta raggiisa waxqabadka, xisbi maaha hanta ragga la soo halgamay u abaalgudo maaha, xisbi maaha ay ka muuqato waxa la dhaqaya wadada xoolo maahe inuu dad dhaqanayo maaha. Infact waxaana odhan lahaba anigu waa xashiish ay isu soo ururisay waqtigu iyo dani isu soo ururisay. Xashiishkaasina waxa weeye ama waa la gubaa oo dadkaa guba ama dabayshaaba qaada. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan idhaahdo wadani waxba intaasan anigoo aan waxba kusii talax tegay, maanta siyaasadda hagaysa wadani maaha tii guusha u horseedi lahay, tii uu ku kasban lahaa dalkan iyo dadkan maaha. Wixii si Alla qoray waa qoray. Markaan eego xogta runta ah, guddoomiyeyaashii ku xigay hoggaanka de waa kuwa ka baxay, waa kuwa ka baxay raggii u ahaa kaabadaha adag, Saciid Cilmi Roblo kale iyo Reyto oo kale iyo de waa kuwa iskaga yaacay. Waxaan u malaynayaa de waa xanaasho la-aan baan u malaynayaa. Intaas guddoomiye baan kaga tegayaa. Waxaan la hadlayaa taageerayaasheyda, taageerayaasheyda waxaan leeyahay insha allahu waxaynu ku biiri doonaa xisbiga kulmiye innaga oo fikir mid ah, aragti mid ah ya wadaagiin, haddaad guda joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaanba idinkiina inta magacayga garanaysa iyo inta muuqayga garanaysa iyo inta maxay ahaydey imankaan isbaraynabana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay aada baan idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.